kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaalada dalkiiba meel kasta aad dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada warbixino iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya qodobada aynu idin haynana waxa ugu waaweyn macluumaad xasaasi ah oo laga helay sida looga hortagay qorshaha xalay golaha wasiirada ku magacaabi rabeen ra'iisul wasaare ku xigeen labaad iyo taliyaal ciidan hadaba miyaa laga tanaasulay maxaa is beddelay faahfaahinayaan idin kaga hayna madaxweynaha Turkiga oo qaaday tallaabadii ugu horeysay difaaca badda Soomaaliya kuna dhawaaqay xilliga rasmiga ah oo la wareegay amniga badeena qodobada kale waxaa ka mid ah dawladda federaalka oo mamnuucday ka ganacsiga hubka iyo ciirtoogtay Muqdisho albaabada loo laabay miyay dawladda awood ku istaaji kartaa hubka sharci darrada lagu soo geliyo Soomaaliya iyo hoggaamiyaha lusunno ka hadlay hubkii la boobay kuna eedeeyay hoggaanka galmudug u diyaar garoob saaxiibyaal qodobadaas iyo kuwa kale oo dhameystiran oo inuu kugu soo gudbino wararka arrimaha Soomaaliya waa 20-ka bisha 7-aad ee July sanadka 2024 mar kale kulanti wanaagsan saaxiibyaal aan ku horeeyay macluumaad dheeraad ah ayaa laga helayaa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo xalay yeeshay kulan degdeg waxaana ku ansixiyeen sharciyad dhowr oo waxtar u leh dalka iyagoo sidoo kale ka baaqsaday magacaabista xilal sare oo dawladda lagu soo kordhinayo iyo kuwa isbeddel lagu sameynayo golaha wasiirada ayaa ansixiyay hindisaha xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha golaha ayaa kulankan caadi ahayn ee xalay ku soo saaray qaraarka mamnuucadda ka ganacsiga hubka iyo saanada ciidamada ee loo yaqaan ciirtoogta tani ayaana ka dhigan in albaabada loo xirayo ciirtoogtii Muqdisho oo caan ku ahaa in hubka sharci darrada lagu iibiyo sidoo kale golaha ayaa ansixiyay siyaasadda iibka hubka rasaasta iyo qalabka ciidamada qaraarkan ayaa mamnuucaya ka ganacsiga hubka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya gaar ahaan in la soo dejiyo la dhoofiyo la warshadeeyo laga ganacsado la isku gudbiyo ama la daabulo hubka iyo saarada ciidan sidoo kale siyaasadda iibka hubka iyo rasaasta ee golaha wasiirada ansixiyeen waxay qayb ka tahay dadaalada dawladda federaalku ugu jirto dejinta shuruuc siyaasadeed iyo nidaam adag oo lagu xakameynayo hubka sida sharci darrada ah lagu soo geliyo dalka kadib qaadista cunuqabateynta hubka sidoo kale shirka golaha wasiiradu xalay yeesheen waxaa lagu ansixiyey heshiiska difaaca oo ay wada galeen Soomaaliya iyo Masar heshiiskan difaac ee Soomaaliya iyo Masar oo xalay golaha wasiiradu ansixiyeen ayaa cadaadiska ku sii kordhinaya dawladda Ethiopia oo qilaaf iminka uu kala dhexeeyo dawladda federaalka Soomaaliya ka hor furitaankii kulanka golaha wasiirada ayaa qalqal galay kadib markii xildhibaanada gobollada waqooyi ay heleen xog sheegaysa in lagu magacaabayo kulanka golaha ra'iisul wasaare ku xigeen labaad kaas oo la siinayo reer Koonfur Galbeed tani oo reer waqooyi ugu arkeen inay caqabad ku noqonayso awood dhimis lagu sameynayo Saalax Axmed Jaamac ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka xildhibaanada reer waqooyi ayaa muddo hortaagnaa furitaanka shirka golaha wasiirada waxaana ugu dambeyn soo farageliyay buuga karasha xafiiska ra'iisul wasaaraha madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in dib loo dhigo magacaabista ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka labaad isagoo maanta la ballansan xildhibaanada gobollada waqooyi waxa kale oo shirka golaha wasiirada xalay lagu magacaabi lahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka sida aan ku helnay warar lagu kalsoonaan karo xubna ka tirsan golaha wasiirada ayaa sidoo kale qorshe u ahaa isbeddel in lagu sameeyo hay'ashee warka ugu weyn ee taagnaa ayaa ahaa in la magacaabayo ra'iisul wasaaraha ku-xigeen labaad inkastoo qorshahaas dib loo dhigay waagag daawadayaal warqad iyo nagala socotaan wararka arrimaha Soomaaliyana waa daawanaysaan waxay noo harsan qodobo ku saabsan hubkii lagu boobay magaalada Caabud waaqi gobolka Galgaduud iyo ahlu sunno oo war culus ka soo saartay hay'ashee madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay ee difaaca badda Soomaaliya waxaana baarlamaanka dalkiisa u qaybiyey muushin uu ku dalbanayo in loo ogolaado ciidamo u daabulayo xeebaha Soomaaliya arrintan ayaa daba socotay heshiiskii difaac oo ay hore u galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga kaas oo la saxiixay bishii Febraayo ee sanadkan iyadoo ujeedku ahaa in Ankara lagu wareejiyo amniga iyo difaaca guud ahaan badda Soomaaliya Erdogan ayaa muushinka u geeyay baarlamaanka dalkiis ku dalbaday in la siiyo muddo 2 sano taasoo awood u siinaysa in Turkigu ciidamada badda u diro Soomaaliya soo daabulida ciidamada Turkiga waxaa la kaashanayaa madaxda Soomaalida waxayna dabooli doonaan amniga badda Soomaaliya ayuu yiri madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa kale oo qorshuhu yahay in maraakiib dagaal oo ka socota Turkiga ay soo gaaraan biyaha Soomaali kuwaas oo ka ilaali doona cadawga iyo kalluumeysiga sharci darrada ah
talaabadan ayaa lagu sheegay mid looga jawaabayo heshiiskii Ethiopia iyo Somaliland arrimaha badda ka galeen 1 Janaayo ee sanadka kaas oo ay ka carootay dawladda federaalka Soomaaliya. Turkiga ayaa u muuqda in fulinta talaabada ugu horeysa uu qaadayo heshiiska badda uu la galay Soomaaliya. Waxa kale oo jira in horaantii bishan oo Turkigu isku dayay inuu dhaadhaxaadiyo xalna laga gaaro xiisadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Ethiopia, balse kulankii labada dhinac ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Turkiga ayaa ah dalka koowaad ee taageerada ugu badan siiya dowladda Soomaaliya, waxaana uu ka caawiyaa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka iyo tababaridooda. ugu dambeyntii, hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay hubkii lagu boobay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud isagoo fariin u diray dowladda federaalka iyo maamulka galmudug. Macalin Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya hadday hubkaas leedahay ay suurtagal tahay inay awood ku raadsato, balse haddii aysan lahayn aysan xaq u lahayn inay dadka reer Caabudwaaq duusho. waxaa la sheegayo iyo xaqiiqda meesha ka jirta waa kala duwan yihiin. hadday jiraan dad inta duulay soo qaatay xoolo dowladeed, waa suurtagal in dowladdu ay duusho si xoolaheedu ay u raadsato, laakiin hub la leeyahay cid leh lama yaqaano. suurtagal maahan in dowladdu dadka qaatay ku duusha, ayuu yiri Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. sidoo kale, hogaamiyaha Ahlusunna ayaa ka digay fitnada ka dhalan karta hubkaas, isagoo sheegay in dadka talada loo dhiibay yihiin jaahiliin aysanna maamuli karin dhibaatooyinka yimaada. hogaamiyaha Ahlusunna ayaa u muuqday inuu duraya hoggaanka galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor. sidoo kale, Macalin Maxamuud ayaa sheegay in la isku dayayo dad la laayo in mansab lagu raadinayo, isagoo ka digay dhibaato ka culus midda taagan arrintaas inay ka dhalan karto. hogaamiyaha Ahlusunna oo muddooyinkii daba ku sugnaa Dhuusamareeb ayaa u muuqda inuu durayo Qorqor madaxweynaha galmudug, wuxuuna muujiyey inuusan ku qanacsanayn hogaamintiisa. Ahlusunna ayaa horay dagaal xoogan looga saaray magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo galmudug oo dhan, balse hadda hogaamiyahooda ayaa waanwaan arrimo siyaasadeed u jooga magaalada Dhuusamareeb. gudaan saaxiibyaal, waa naga taas wararka arrimaha Soomaaliya. intaynu midlamida ku kulmayna, haddaba la qadaro, nabadgelyo. bishaaro muhiim ah: ma la jeceshahay naftaada, caruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, deeqsan fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududeynta fursadaha waxbarasho ee jaamacadda Al-Azhar iyo macaadyada hoos yimaada. sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, deeqsan waxay u diyaarisay fiisa jaban oo waqti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. waxaa kale oo deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si degdeg ah lagugu soo saarayo. sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 25 15 15 17 76 ama +21 21 23 33.